بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناغسان دمان اخيارتها هودا نغا داوانيساي هلكني وقرح ويب تي في او نغا داوانيسان شبكه دا عالميه www.qorxay.com داوديال waxaad ku soo dhawaataan wareysi aan la yelanayno gudoomiye ku xigeenka jabada wadaniga xoreynta ogaadeenya ahna madaxa hoggaanka abaabulka iyo arimaha ururka dr maxamed ismaaciil umar oo istuudiyaha qorxay web tv aanu ku wareysanayna maanta dr maxamed ismaaciil ku soo dhawow wareysigan aanu kula yelanayno anaga oo kaaga mahadcelinayna in aad maanta istuudiyaha qorxay aanu ku wareysanayno ku soo dhawow istuudiyahanaga anaga oo kaaga mahadcelinayna fursadan aad nasay inaad wareysiga kaga qaadno ku soo dhawow aad iyo aad baan idinku mahadinayaa qorxay web tv waxa aan aad iyo aad idinku bogaadinayaa oo dhammaan badan ku mudantihiin dadaalka faraha badan ee wacyigelinta shacabka reer ugaadeeya ee dulman ee halgankiisa ku jira aada halgankoodii iyo duruufahoodii ku wacyigelinaysaan qaybta weyneed ka qaadanaysaan halganka isaga eed caalamkao dhan iyo adduunyadao dhan ku ogeysiinaysaan waanad ku mahadsan tihiin aada iyo aada baan ugu farxayaa inaan maanta idinkala qayb galo muxuu ahaa barnaamijyadiina wacyigelinta ee halganka oo digu soo dhaweyseen istuudiyihiina dr maxamed ismaaciil adiga oo ku mahadsan mahadcelintaas aad na siisay sidoo kale waxaan ognahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey inagoo iska bilaabanaynaa wareysiga aan doonayno bal inaan bulshada qeybaheeda kala duwan aan gaadhsiino waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo yeedhahayey ama shalay iyo daraadiyo in maxaabiis laga sii daayay jeel ogaadeen bal waxaad noo ifisaa ama faahfaahin aad naga siisaa maxaabiistaa la sii daayay maxay ahaayeen maxayse tahay ujeedada in la sii daayo maxaabiistaas xilligan kusoo beegantay bismi illaahi raxmaan iraxiim waxa weeye waa fursad aada iyo aada u wanaagsan inaan maanta ka hadlo arrimaha ku saabsan xuquuqul insaan meel kaga dhaca arrimaha maxaabiista jeel ogaadeen ku jirta iyo jeelalka kale faraha badan shacabka masaakiinta ah lagu gumaado lagu toorjar gareeyo lagu jirdilo ay ku gaajoodeen oo gaajo ahaan ay ugu dhimanayaan inaan ka hadlo maxaabiistan lasii daynayo sideeduba waxa weeyaan laba arrimood bay uga dan leeyihiin maamulkan gumaysiga iyo maamulka jigjiga ee u fadhiya maamulka gumaysiga u jooga jigjiga mid waa mid waxay filayaan dadkan ay jir dileen ay gumaadeen ay sii daayeen in ay caalamka taageero inay shacabweynaha reer ogaadeen iyo taageero kaga helaan waxay filayaan yacni dacaayadahooda aan raqiiska ee beenta ah dad bay sii dayeen inay yidhaahdaan laakiin sii dayntan kolba dhowr kun lasoo daynayo dhowr kunna la xidhayo sidii xoolihii iyo arigii dadka xeradan loo samaystay ee kolla lagu uruurinayo kolla laga soo daynayo taa qudheeda ayaa wax laysweydiiyaa maamulka jigjiga ee etoobiya u fadhiya halkaas waxay in badan yidhaahdaan maxaabiis ma hayno ama maxaabiis yar baan haynaa markay sidaa yidhaahdaan muddo ka bacdi waxay sii daynayaan laba kun saddex kun afar kun halkaa waxaad garanaysaan inay been ay dadka ka gadayaan uu yahay waxaa kale oo keenay maxaa keenay baa la odhan karayaa maxaabiistan maxaa keenay inay sii daayaan waxaa keenay culayska caalamiga caalamka kaga soo socda caalamka waxaa ka howlgalay jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo shacabka reer ogaadeeya jaaliyadaha ka howlgalay caalamka lala socodsiiyey dhibaatada iyo gumaysiga ogaadeeya haysta maxaabiista haysta maalin kasta waxaa ku dhinta jeel ogaadeen iyo jeelalka kale oon iyaga laba ogeyn jeel ogaadeen baaba la yaqaanaa oo wuxuu ku yaalaa jigjiga waxaana weeyaan nalkaa lagu daarayo waa jeel ogaadeen laakiin waxaa jira boqolaalan kaleeto oo dalka ku baahsan oo dadka lagu jirdilo oon iyaga yacni aan caalam iyo cid ogba ayna jirin
ayaa jira oo aad loogu gumaado marka dacwadaas waxay gaadhay caalamweynaha bulsho weynta caalamka ay gaadhay waxaa lagaga dooday jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa waxaa lagaga dooday baarlamaanka EU da ama say European Union ka la yiraahdo waxaa lagaga dooday guriga aqalka mudanayaasha ee Mareykanka dacwad badan ba maadaragtay loo gudbiyay oo ay keeneen jaaliyadaheena iyo jabhaduba ay dhul badan u gudbisay waxaa loo gudbiyay maxkamadda caalamiga ah ee muxuu ahaa Hague ayaa loo gudbiyay mas'uuliyiinta Itoobiya iyo maamulka jigjiga kulligoodba loo gudbiyay cadaadis halkaa kaga imanaya dartii ayay u sii daayeen laakiin dadkanay sii daayeen muxuu yahay waa dad wada indhala waa dad lugala waa dad buka waxaana dadka la sii daynayaa waqti dadku uunan ogeyn oo habeena hadda waxay keeneen in baabuur la hor joojiyo oo lagu qaado si aan loo arag oon caalamku u arag oon shacab weynuhu u arag dad walba iyaga oo koox walba waxaa lagu daadiyay sida la sheegayo goboladoodiiba loogu qaaday halkaasoo duruufta ay ku sugan yihiin hadda waa la sii daayay laakiin ilaahay unbaa og waxaa jira in intaa iyo in ka badan ay jeelalkii ku jireen intaa iyo in ka badanna ay ku dhinteen muddadii ay ku jireen marka runtii fallaadhu gilgilasho kaagama hadhaa la yiri waxaa jira taariikhiyan seef la yidhaahdo Gallatin oo Faransiisku nin Faransiis uu sameeyey baa jirta Gallatin seeftaas waxaa loo sameeyey dadka boqortooyadii Faransiiska qarnigii dhexe ka soo horjeesaday in kurka lagaga gooyo kii sameeyey qudhiisii baa kurka lagaga jaray seeftaas hadda jeel ogaadeen waxaa qandaraaskii lagu dhisay sameeyey khadar macalin cali oo markaa madaxweyne ku sheega jigjiga ahaa waxaa dhisay ibraahin xaad baana qandaraas loo siiyo dhisay labadubana jeelkii bay galeen waxaa jeelka dadka ku gumaadi jiray oo gabdho badan ku farxumeeyey oo caam ahoo meel walbaba xataa maxkamadaha caalamka loo geeyey cabdi badani la yidhaahdo dhiigyo cabkaas isagiina hadduu jeelka ku jiraa kii ka dambeeyey maxaa la odhan jiray jamaldeere la odhan jiray waxa weeyaan isaga ka dambeeyeyna wuu ku jiraa waxaad garanaysaa inay kuwan hadda dadka ku gumaadaya shacabka ee ku jirdilaya inay iyana geli doonaan waxba ilaahay kuma aha waa arrintan la sii daayay horta waa ku faraxnay inuu masaakiinta ilaahay ka soo daayo gacanta cadowga kuwa kale ku jirana insha allaahu waxaan rajaynaynaa oon ilaahay u baryaynaa inuu gacanta cadowga ka sii daayo hase ahaatee guushu waxay ku dambayn doontaa xaqlaha ma jiraa wax tirakoob ah ama dadka jeelasha ku xirxiran oo idinku aad la socotaan ka jawaab ahaan maadaama oo dadka inta badan sababaha loo xiro loo aanayo oo la yiraahdo waxaa tihiin ururka oo nale baad ka tirsan tihiin sababaha ugu weyna loo xiro ay ka mid tahay idinka oo urur ahaan ma jiraa tirakoob idin qoran oo aad isleedihiin dadkaasi intaasay dhan yihiin jeelashaasi ku xiran yihiin ma jirtaa waxaa jira wax la tiro koobi karaya maaha waxaa jira markuu maanta 2000 sii daayo 3000 baa la xidhayaa xidhayganuna wuxuu ka socdaa dalka oo dhan waxaa maxaabiis jeelal ah oo kuwa dadka lagu gumaado ee lagu jirdilay ee gabdhaha lagu farxumeeyo ah meel kasta oo xero ciidan oo Itoobiya ah ama ha ahaato kuwan maleeshiyada ay adeegsanayaan iyada oo kala ah ama ha ahaato ciidanka Itoobiya qudhiisa meel kasta oo ay degan yihiin waa jeel meel kasta oo ay degan yihiinna boqolaalan baa ku xidhan laguna dilaa laguna xabaa lagu uus xabaalaa waxaa jira dadka yacni waxaa la tiraa koobi karaya runtii markuu dadka la diiwaan geliyo dadka la xidho muddo ka bacdi la xidho laakiin dad 24 saac dadka waa la gumaadayaa intay hadda sii daayeen in ka badan bay xidhayaan hadda jarar maalin dhaweyd waxay ku dileen magaalada dhagaxbuur korkeeda 13 qof baa lagu dilay 13 qof inta la dilayo inta la xidhayo inta la dhacayo yacni wax la tirakoobi karaya maaha laana waa ogaadeen iyo dhan baa jeel
hawada u furan ah waa jeel wadanka oo dhan tan iyo 2005 ki waxa weeyaan dalku waa go'doonsan yahay wax gali karay oo ajnabi ah oo bilow aadmi ah oo hay'adaha samafalka kuwa maadarta humanitarian ka wax gali karay meediyuhu ma gali karayo marka waxa weeyaan dadku waxay unoog yihiin nin walba ninkiisii buu ka xidhan yahay ama waxa loo yahay in intaas oo boqol maanta dhagaxbuur laga qaaday in intaas oo boqol laga qaaday qabri dahare intaas oo yacni dadku saasay og yihiin jeel ogaadeen waxa weeyaan isagu wuxuu caam ku yahay meeshii loogu tala qolkii loogu talagalay soddon qof ayaa waxaa ku jira saddex boqol oo qof ama in ka badan dadku wuu isku dul seexdaa dadku waxa weeyaan qofkii bukooda qofkii kaleeto ayuu ku dul jiifaa marka dadku waa yacni waxaa lagu dilay cudur baa lagu dilay iyo gaajo waa dadka kasoo baxay badankood waa curyaamiin oo waxaa nafaqadiiba ka dhammaatay qaarkoodna way indhabeeleen nafaqadiiba ka dhammaatay oo dadka nafaqo la-aan bay caruur fara badan baa ku dhalatay oo halkaana ku dhimatay marka wax la tiro koobi karayo inta dhimatay iyo inta yacni waxaa jira jeel ogaadeen maalin kasta toban qof baa ku dhimato bannaanka loo soo xooraa qaarna meesha dhexdiisa lagu duugaa iyo meelo kale oo qarsoon oo xabaal wadareed la yidhaahdo inaha unbaa maad aragtay la sheegi karaa doctor maxamed ismaaciil adiga oo wareysigii aan ku guda jiray ee aad si toos ada wadayaal waxaa hal weli aan ku guda jiraa wareysigii aan la yeelanaynay guddoomiye ku-xigeenka jabhada waddaniga xoreynta ogaadeenya ahna madaxa hogaanka abaabulka iyo arrimaha ururka doctor maxamed ismaaciil bal haddii aan su-aal kale ku weydiino oo ku saabsan waxaad soo saarteen saddex maalmood ka hor bayaan aada kaga hadlayseen dad shacab ah oo laga qabtay jabuuti maxay ahaayeen dadkaas sababta loo qabsasay maxay ahayd xaggeyse ku dambeeyeen dadka jabuuti laga qabtay waxa weeyaan markii koowaad ma aha jabuuti waxa weeyaan mar kasta waxay dadka way qaqabataa way qaban jirtay waxaa jira dadkana waxaa loo qaqabtaa waxala wixii kasoo jeeda dalkaas oo dhan si etoobiya laysaga dhiso ay maamulka jabuuti iyo maamulada lamidka ahee soomaaliyeed ee kale ee deriska marka si etoobiya laysaga dhiso loona muujiyo inay weli etoobiya iyo arrimaheeda daacad u tahay waa in dad reer ogaadeeya ah oo masaakiin ah oo qaxooti ah oo qaarkoodba laga yaabay inay kasoo carareen cadaadiskaas faraha badan inay qaqabtaan u geeyaan waxaa jira in awal hore dad badan oo ay qaqabatay jabuuti oo aan ka yarayn konton qof in nus ay la laayay meelay maanta jiraan aadan garanaynin nuskii kaleetana intay la arkayba inayna dadkii la raadinaya ahayn ay sii daayay macnadii waxa weeyaan dadkan looma qaqabanayo wax lagu hubo oo laleeyahay ama waa oonlma halganbay ku jiraan ama etoobiya kasoo jeedaan laakiin waxaa loo qaqabanayaa isir ahaan waana waxaa ay dowladda jabuuti iskaga dhisaysaa dowladda etoobiya iskaga dhisaysaa sida maamulada kale ee deriska ee soomaalida qudhoodu ay isaga dhisaan markaa sabab kale oo aan ku tilmaami karayno oo aan intaa ahayn ma jirto.